kulankani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen xisbi xaakimka kulmiye ee qaaradda Yurub xubnaha xisbiga qaybihiisa kala duwan sida haweenka dhalinyarada iyo odayaasha waxaana kulankani uu ahaa mid looga arrinsanayay qodobo muhiim u ah xisbiga oo ay ka mid ahaayeen sidii loo midayn lahaa wada shaqaynta hoggaaminta xisbiga ee qaaradda Yurub sidii la isku weydaarsan lahaa aqoonta iyo khibradaha kala duwan ee loogu diyaargaroobayo doorashada xisbiga fooda ku soo haysa sanadda 2017-ka iyo sidii loo abuuri lahaa ilo dhaqaale oo markaasi gudhig u noqda howlaha ololaha doorashooyinka waxaana ugu horreyn ba kulankaasi daafuray mas-uuliyiinta xisbiga xaakimka kulmiye ee Sweden oo marti sharaftii halkaasi ka soo qayb gashay mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa salaanka bacdi waxaan halkan maanta isugu nimid ama ujeedada shirkan oo ahaa laba shir oo ishuwan baan oran karnaa run ahaantii mid waa midka uu sheegay xiriiriyeennu waa shirkiya isugu yimanayeen laamaha Yurub oo qaarkood ay present yihiin ay joogaan qaarna insha allahu tacaala ay kaga qayb qaadan doonaan khadka telefoonka sababo jira awgoodaba iman kari waayeen kalabaadna waxa weeyaan dhammaystirka garabka dhallinyarada ee Sweden ee xisbiga kulmiye iyo laamaha kale ee iyaguna gobollada oo iyaguna shal cusub magacaabi doona soo jeedin doona insha allahu tacaala labadaas ayaabay shirkanin uu ka kooban yahay marka koowaad waxaan si diiran u soo dhaweynayaa marti sharafta qaaliga run ahaantii soo ajiibtay ina soo gaadhay sharaf ayay noo tahay haddaan nahay madaxda iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ee Sweden inaanu marti gelinno shirkan maanta oo noociisu runtii uu yahay mid ku cusub muddooyinkan dambe Yurub ina intaasoo wadan oo Yurubi oo xisbiga kulmiye ay u siimaadeen oo shiryaashaan yaanu shirkan marti gelinno sharaf bay noo tahay mudanyaani maryooyin xisbiga kulmiye waxa uu muddadiideedu xilka hayay wuxuu qabtay waxa aad u ballaaran ku tallaabsaday wax aan dunida qaarkood ku ah qayr macquul la odhan karo ayuu runtii ku tallaabsaday marka la eego halkii aynu ka qaadnay iyo dalku xaaladii uu mariyey maanta la wareegnay xukunka waxa sharafiya oo faaniya wixii aynu ku guuleysanay muddadii aynu xilka haynay haddaynu nahay kulmiye waxaan jecelahay inaan dhowr qodob ka yara taabto waxaa farxadii ah inaynu furnay tartankii xisbiyada oo ujeedada madaxweynu markaa kala ahayd inaynu kor u qaadno oo la kobciyo dimuqraadiyadda iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee Soomaaliland waxay guulaad weyn waxa kaloo farxad ah oo aan ku faanayaa in ilmo kasta oo Soomaaliland maanta uu haysto waxbarasho bilaasha oo kala sarayntii halkii ku xunayd inanka dollar looga soo diro dibadda inuu iskuulka tegi karo oo keliya uu ku guuleysanay kulmiye haddaynu nahay inaynu baabi'ino oo ilmo kasta oo Soomaaliland maanta uu helo doorasho waxbarasho ku filan waxa iyana halkaasi hadalo mugle ka soo jeediyay hoggaamintii ka kala socotay dalalka qaaradda Yurub ee xisbi xaakimka kulmiye ee kulankani ka soo qayb galay waxa aan u gudbi doonaa haddaan reer Finland nahay maxaanu nahay laanta xisbiga kulmiye Finland ka jirta qaabkay u shaqeysa runtii waxaanu ka soo jeednaa waddanka ugu mucaaridada badan dalka saddex xisbi qaran baa ka jira laba mucaarid iyo xukuumi labada gudoomiye xisbi mucaarid waxay ka soo jeedaan Finland marka cid walba iyo waddan kasta oo aanu ka hawl badan lahayn taa micnaheedu ma aha inaan dadaal yar oo la naga adag yahay xisbi kasta anaga kaga adag yahay gala aad iyo dad maasan tihiin kulli hadaan in yar ku noqdo dalka Jarmalka waqtigaas si fogaa maanu ka furnay laantiisa Germany waxaan la joogay maanta naf joognay Axmed Cabdullaahi baan la joogay nagala soo qayb galay daafurkii xisbiga kulmiye ee dalka Germany kaamil wax nagala soo galay dhinaca telefoonka waxaan meesha ku soo bandhignay awooda iyo cududa aan ku leenahay dalka Germany oo qarisay dhammaan asxaabtii mucaaradka ahaa intii uu shaqeynayay ama uu la falgelayay xagga siyaasad ahaaneed dalka Germany xisbiga kulmiye waxaanu qabanay inaanu dhammaan 16 gobol ee dalka Germany aanu ka furno gobol kasta laantiisii uu ku lahaa gobol kasta oo dalka Germany
xarun uu ku shaqeeyo oo uu ka hawlgalo oo mid kasta uu leeyahay gudoomiyihii iyo gudoomiye ku heenkii iyo garabkii haweenka. Geestooda dhalinyaradii xisbil xaakimka kulmiye ee goobjoogka ka ahaa madashani ayaa iyaguna waxay halkaasi ku doorteen xubno ay markaasi u aqoonsadeen in ay hormuud u ahaadaan dhalinyarada magaalooyinka waddanka uu ka kooban yahay ay markaasi ka kala yimaadeen. ugu dambeyntiina kulankani ayaa la iskula qaatay in hoggaaminta qaaradda Yurub oo isku dhafani ay ka soo saari doonaan war saxaafadeed uu macnihiisu yahay in la mideeyo hoggaanka sare ee xisbil xaakimka kulmiye ee qaaradda Yurub islamarkaana loo sameeyo hal hoggaana. Faysa Maxamed Colaad, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, caasimadda Sweden.